iyo yarkii yaraa ee maxamed cali ay walaal ahaayeen oo cunug aad u da'yara maxamed xaashi diiriye lixi goobtaasuu ku dhintay talebel madoobo nin aad u adag oo nin geesi ahaa birlab ahaa dhaawac halisa baa gaadhay dabadna isaga dhaawici bay ugu yimaadeen dhaawici bay ku qaateen gaari saareen lixina goobtii buu ku nafbaxay waxay kala baxeen shaar iyo surwaal shiingeed oo uu gashanaa lixdi iyo kaba buuro kuwa aan iminka sito u eeg qorigii iyo bastooladiina way ka qaateen isaga maydkiisii dabadna halkaa ayay kaga tageen oo may qaadan dagaalwalaahi adeerow haddeerto rasaastii horta raggii gacanteeda ku aasay baan ka mid ahaa isaga iyo 24 nin oo kale 25 hal xorfad baan u wada qodno xorfadda raggii qodeena ka mid baan ahaa kuwii soo guraya godka ku wada gurayna ka mid baan ahaa wuxuu ku aasay magaalada la yaaho rabaso dhinaceeda galbeedka halkaa meela baanu u wada qodnay halkaasaa isaga iyo 24 nin oo kale ay ku wada aasan yihiin horta dagaalkaas markaa halkaasuu ku soo dhammaaday subaxnimadii waxaa noo yimi cutub ka yimi meesha layaa dhooba guduud waxaa cutubkaa watay ninkii ilaahay naxariis jannaa ka waraabaya ninkii la odhan jiray maxamed xaaji muuse harag waafi iyo nin haddeerba nool oo sarkaala oo layaa jaac maxamuud aadan doolaal subaxnimadii meydkii iyo dhaawacii iyo wixii bay nala soo ururiyeen dhaawacayagii iyo meydkaygii wixii ba markaanu soo urursannay waxaan u soo qaadnay meesha la yaaho ramaso dhinaca galbeed ee magaalada ramaso ayaanu uga qodnay xabaal wadareed 25 nin oo uu ka mid yahay maxamed xaashi diiriye lixdi oo uu ka mid yahay xaamid ibraahim yaasiin oo uu ka mid yahay maxamuud aadan cali madooba yare oo uu ka mid yahay axmed faarax xirsi axmed yool oo uu ka mid yahay jaamac aadan madar jaa mariino 25 halkaasaanu ku wada aasnay xabaashaa lagu wada aasay raggii gacantooda ku qoday baan ka mid ahaa markii dambena soo guray saa ugu raseeyey ee halkaa ku wada aasay dhimashadayadu maalintaa marka laysu geeyo waa 30 nin 32 nina dhaawac bay noqotay waxa kale oo jiray oo maalintaa iyaduna dhinacii dusha ee dhabarkayaga waxaa jiray dadweynihiina taageerayay dagaal baa waxaa ku soo qaaday jabhadihii nala dagaalamayay xagga dhabarka nagala dagaalamayay dagaal adag baa taageerayaashayadiina maalintaa qabsaday isla halkaa aanu shaan ku leeyahay 25 nin baanu ku aasnay 25 nin oo dhabarka ku soo dhintay baa iyaga isla maalinta goobta lagu aasay okay marka madaxa isla gasheen lixle boodigaarkiisa way qaateen isagoo dhaawac maxamed cali walaalkii oo gacanyaro ahaa lixlena cunug yar haana way ka haysteen yay kale qaateen waxay qaateen nin la odhan jiray iraad oo dhaawici lagu toogtay hargeysa nin kale oo la odhan jiray xoorxoor oo bowdada ka jabnaa oo dhaawici hargeysa lagu toogtay hargeysa lagu toogtay iyo aadan buuri nin la yaaho saddexaadna hargeysa lagu toogtay ka yarna waaku hargeysa la geeyey buu ahaa waa la sii daayay cunug aad u yar buu ahaa ninkaas talabeen badulna jidkuu kusii dhinto isaga meydkiisa way ku tuureen okay halkaa markaynu marayno ciidankii aad soo tababartad macalinka ahayd dagaal badan bay galeen waxna waa laydinka dilay idinna waxba lamaydaan harin lixnana waa dhintay allah u naxariiste maxaa loogu aaray waxaa loogu aaray goobta maalinta markii horta meydkii aanu aasanay galabnimadii cutubkii nooga yimi dhooba guduud wuxuu ka dabac raabay ciidankii cadowga oo dhaawacii iyo meydkii iyo burburkii qoolbuulale la tegey habeennimadii fiidkii bay tageen xeradii bay ugu galeen habeenkii wax allaale waxba wixii oo dee meydka iyo dhaawaca iyo burburka gaadiidka iyo niyadjabka ciidankaa ku dhacay aanad malaynayn habeenkaana dhirbaaxa la xaadle
ayaa ku dhacday qalwadi baa loogu dhacay xiradi baa loogu dhaxtay halka ciidankeena habeenkeena la yaqiiq ayaa cutubkeena kaga soo dhintay tabadna cutubkeena uu soo noqday halka xaaladu markii maraysay waxa wari taagan oo aan laga taraafulin targetkaygi ahaa inaan 17 October inaanay dhicin targetki uu noo taagay een ciidankaygi waa la soo raray waxaanu nimeelayo tuulayaro la iyo camp liban oo qeyr qabta oo bariga dambe muddo dheer saldhigno ahayd oo dad aad u wanaagsan oo aad u gobi ku nool yihiin een tuulada ciidankaygi la kaan nimi ciidankaygu waa saddex urur marka ah saddexda urur urur waxa taliya ka ah nin la yiraahdo Cabdirsaaq Gambayaro iminka aan u fiirin joogo meesha la yiraahdo Muqdisho ururka labaadna waxa taliya ka ah nin loo jira Cabdikariin Haashi oo bari dhaxaasa agaasimaha guud ee wasaaradda Gaashaandhigga Wargeysa ku dhintay ururkii saddexaad oo Yusuf Cabdi oday markiisii hore taliya ka ahaa laakiin uu naga maqnaa dagaalka Burcaduri aniga ayaa taliya urur ka noqday dabadeed saddex jeho ayaa ciidankii saddexdi urur loo kala dhaqaajiyay ururkii koobaad ee Cabdisaaq Gambayaal ee taliya ka ahaa iyo cutub lagu xoojiyay waxay u dhaqaaqeen meesha la yo Sheikh buurleeyda Sheikh ha ayuu soo dhaqaaqeen waa kuwi Sheikh soo galay ninkii la oran jiray jahaad waa meesha ku alaystay isaga iyo ciidankii uu wutiba ha een ururkii saddexaad waan anigu taliya urur markaa ka ahayna waxaan tagay meesha la yo baali dhaye ciidankii halkaa deganaa cutub kamida ayaa nalagu xoojiyay waxaan u ambabaxnay meesha la yaaho Miri Maxamed Kaahin Ahmed wasiirka arrimaha gudaha hadda wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa ciidankayaga ka haystay waxa kala saraakiishii meesha maraysay kamid ahaa ninkan la yaaho Cali Xaaj Cabdi Duale Cali Xuusho nin kornaylo isnaad Sayid Cali Taliye markii ahaan jiray oo la yaaho Maxamed Cawad Baxooshe nin la yaaho Cilmi Faqash aadan tarabi jaama fanaanka ahaa een waxaanu ka soo dhaqaaqanay tuulo yar oo la yaa yuuboole ayaanu goor casar gaabana ka soo dhaqaaqanay baladhig iyo meesha la yaa aan la dhaxe dhiriyay dhexdoodaanu ka soo talawnay toos baan u soo soconay in afmadobaan laamiga ka soo dhacnay halkaas aanu ka talawnay in afmadob markaanu ka talawnay laamiga dhinac ashe uga degnay laba baabuur baan nahay 115 nin baa ciidankaas markaa weeyay waxa halkaan nagaga banjaray labadii baabuur ee aan wadanay mid kamid ah ayaa taayiradii dambe ka banjaray labadna waan ka degnay waxaanu inoo banjariyo jeegiba marka gaariga lagu qaadaba uu sii daaya sidii marna jeegi loogu qaadiyay marna uu sii deynayay ayaa waagiba soo casaada ciidamadii faqashteer way qoladii balidhiiga aanu soo dhaafnay iyo meesha lagu yaaho meesha lagu yaaho dhuqoshay iyo ciidamadii meel walba taarki la isgaarsiiyo ciidamadana soo dhaafay meel walba uu eegyino burcay ka soo baxeeno halkii aanu anagu istaagnay markaa ayay laamigay marna xaggaasay noo dhaafayaan markii abaar socdaana intay soo noqdaan bay xagga noo soo lafay mar beelbu istaagaya markii salaadii subax la tukaday oo baabuurkii marka jeega lagu qaadba uu sii deynayo ayaanu kacnaa ciidankayga intaan baabuurkii ku kacaa dhinaca la qabto gaarigiiba saa loo taagay dabadeedna ka furbaan taayirada baa laga furay waa lagu xiray halkaasaanu ka dhaqaaqnay iyaguna waa naga soo daba dhaqaaqeen waana daba socdaan markaanu istaagnana way istaagayaan markaanu dhaqaaqnana waa dhaqaaqayaan waxaanu idinku maridaan sidaanu sidii isugu daba soconay ayaa waxaanu gaadhnay meesha la yaho gebagebo tuulada degmada imi kuwa degmo gebagebo leh halkaasaanu baabuurtii kaga degnay iyaguna afka soke ee magaalada ayay istaageen halkaasay baabuurtii kaga degeen abaar baanu joognay halkaa
halkaasaanu degnay abaar kadib ciidankii oo na daba socda ayaa soo gaaray goobtii